بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل واحد عن صاحب يا الملك السؤال دكتان يوسي والبعض نوم غليسان وحد كسر باتان برامج كفلان قين تسياسة ده ايه ورباهين تسيتي حليا دانو كليها ايا دقي ستان كنا دا وطان ورباهين تسيتي وحان تضبات كان اذا كوكوسو وقد بندو انا صاحب يا الهدي وربير رالي كان نقضو تضبات كان وحارز الوزراء جمهورية دا فدرال كأه ايه سوماليا وحاريق كجران وده فري هي أدى تيار كقرنك برامج كير نكوجي الناس ده وكل واحد مغلد دونتان وانا نكوجوس وجد بين دونا هدي ورب قدره مدحينا هدول الدقبلات كير شاب اللي على عبد الله حسين على الجود لعبي يا تضبات كان تجي دق مذا ورشق جبل كشاب اللي ده دحيح برامج كير تكون ضامن دونتان كنا دقي صد دونتان سيدو كله خذ بدأ نكلي عن نكوجي إنه وحقيب كان نكون يا وزير ده دول الدقبلات يا دول وشاب اللي يكون فرق البيت أو يجو جبابه كل الكبحيه هذا الكسر يري وزير كي cadaaladda dowlad goboleedka Puntland barnaamijka yeelan kugu yeena saaxiib yeelo aad ku dhageysan doontaan sidoo kale waxaad maqli doontaan waan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadii uu rabo qadaro wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Shabeelle oo hoolo biyo dhaamina ka sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa barnaamijka ku dhageysan doontaan waan idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale waxaad maqli doontaan wafdi ka socday qaramada midoobay oo todobaadkan gaaray magaalada Dhuusamareeb kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowlad goboleedkaasi oo ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedkaasi galmad uga yeed barnaamijka ku dhageysan doontaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu yeena saaxiibayaal oo ay ka mid yihiin shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo todobaadkan looga hadlay arrimo dhowr ah laguna soo bandhigay warbixin ku aadan dacwadda badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Aniga Cumar Guuxa ayaa barnaamijka soo saaray halkan idin kala socodsiinaya. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Yuusuf Abubakar Ibrahim. Waxaanu ku bilaabaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo todobaadkan gaaray degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynuhu waxa uu hoggaaminayay wafdi ballaaran isagoona ka soo baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay walaba degmada Warsheeq ku soo dhaweeyay shacabka qeybihiisa kala duwan maamulka degmada Warsheeq, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedkan Shabeelle. Waxa uu dhagax dhigay suuqa hilibka ama kalluunka ee degmada Warsheeq iyadoona uu bulshada ku booriyay sida ay uga shaqeynayaan amniga iyo isku duubnida. Waxaana uu sheegay in isagu uu ka shaqeyn doono gebi ahaanba sidii dib ay u soo laaban lahaayeen adeegyadii aasaasiga ahaa ee degmada Warsheeq. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in mashruucyada halkaasi laga hirgelinayo ay noqonayaan mashruucyo aad u fara badan oo weliba si isdaba joog halkaasi u gaara. dhagaxdhigga mashruucan ama suuqa kalluunka ee degmada Warsheeq ayuu sheegay inay tahay bilow islamarkaana ay sii socon doonaan. Sidaasi oo kale waxa uu bulshada ku booriyay inuu halkaasi geyn doono ama mashruucyo ay iyagu ku geynayaan gaadiid lagu keydiyo kalluunka islamarkaana meel alaala meesha ay doonayaan shacabku ay geyn karaan. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo halkaasi gaaray. golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle, maamulka iyo bulshaweynta degmada Warsheeq, guud ahaan mas-uuliyiinta ku sugan goobtan oo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo guud ahaan marti sharafka goobtan ku sugan, waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bacda salaam allah mahaddaas iska leh oo anagoo nabad isu kaanay keenay. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshaweynta ku nool degmada Warsheeq oo maamulka degmada horkacaayo. waxaan leeyahay wafdiga aan hogaaminayo sida qiimiga leh oo wanaagga iyo qalbi furaashada ku dheehantood u soo dhaweyseen. waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin, ilaahay idinka abaalmariyo. waxaa kaloon ka mahad celinayaa isku duubnida bulshaweynta degmada Warsheeq, sida isugu duuban yihiin oo ay dhinac isugula jeedaan waa uga mahad celinayaa. waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. annaga ujeedkaynu safarkaynu maanta wuxuu ahaay laba qaybood oo ahaay mashaariicdan inaan dhagax dhigno iyo inaan ogaano xaaladda guud ee ka jirta degmada Warsheeq. labadaas oo ahaay ujeedkayna safarkayna labadaas qodob oo ahaay. waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshaweynta degmada Warsheeq, waad mahadsan tihiin sida isugu duuban tihiin. mashaariicda wad aragtiin waa bilaaw. mashruucan dadku deegaankan ku nool waa laba qaybood, qayb waxay noloshooda ku tiirsan tahay badda iyo kalluumaysiga, qaybna xoolaha. maanta mashruucan waa mid ku saabsan badda, dhinaca badda ku saabsan waayey. waa suuqii maaragtay malayga iyo dhagaxdhigii iidana dayactir ka socda degmada.
labada qaybood oo ahay insha Allah mashruucan waa ballaaran yahay waxa imaanaya insha Allah hadii la raali ka noqdo qaboojiyashi waxa imaanaya shabaagadihi waxa imaanaya doomanki wax badan oo wax laga faa'iidi doono oo dhinacaan ma aragtay agabki loogu talagalay badda waayay insha Allah hadii la raali ka noqdo mashruucuna sidaan isu daba socota haday mid xoolaha tan way imaanaysa laakiin bulshada ku nool guud ahaan Hirshabeelle gaar ahaan degmadan hadda maanta aan ku suganahay waxa laga rabaa inay isku duubnaadaan waxa laga rabaa inay ku dadaalaan nabadgelyada deegaanka doono nabadgelyo ahayn horumar ma imaanayo wadarkaysiin warshiiq horumarka ka socdo ee sanadba sanad ka dambeeyo sidii u ballaaranayso iyo mashruucda waaweyn ee ka fulayso waxay ku timiday Ilaahay amarkiis iyo nabadgelyada lagu dadaalay iyo dadko dhan cusul jeedo ee wad ogtihiin Hirshabeelle degmo maanta consulkeeda ay bulshada soo doorteen waxa ka jira degmada warshiiq kuwa kalena waa rajaynaynaa laakiin dadaalkiina ay ku timiday bulsho isjecel bulsho inay wax isla qaybsato rabto waxna qabsato ayaa consul doora karto consulka faa'iidooyin badan uu leeyahay horumarka uu qayb ka qaadanayaa iyo qof aad idinku aad ku kalsoontiin inaad dooratiin oon dekereeta ku imaanin faa'iidooyin badan ay leeyahay consulku waa rajaynaynaa degmooyin kale oo dhiman ee Hirshabeellena inay sida iyaguna isu doora doonaan oo dad rabitaankooda uu ku yimiday ay hoggaami doonaan haddii ilaahay raali ka noqdo aad iyo aad u mahadsan tihiin waqti kulul aad joogtiin mashaariic badan ay soo daba taalo waxaan la idinka rabaa idinkana inaad ku dadaashiin nabadgelyada deegaankan waad ogeydeen gogol hadda la soo laabay dib u heshiisiineed inaan colaad dambe iyo dhibaato dambe inaad deegaanka ka dhicin la idinka rabaa dadku waa dad walaal waa dad ahala waxa deegaanka waxa ka jiro diris wanaag iyo walaaltinimo iyo isxushmayna anfacayso horumar ballaaran deegaanka waa gaaraya maanta walaalkaa inaad dib u geysataan adduunka kuma fiicno aakhirana kuma fiicno horumarkii socdana waa hor istaagaya waxaan idinka rabaa sidaad ugu dadaasheen nabadgelyada nabadgelyada loogu dadaalo insha Allah horumarkuna waa isdaba socoya aad iyo aad aad u mahadsantiin ballantayna waa inaad saan isugu duubnaatiin inaad nabadgelyada ku dadaashiin insha Allah anaguna mar walba saan idinka warqabayna hadii la raali ka noqdo guuleysta waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe todobaadkan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa daahfuray hay'adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed oo ka shaqeyn doonta ilaalinta waxyaabaha dalka la soo geliyo oo ay ka mid yihiin cunnooyinka iyo sidoo kale badeecadaha kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kula dardaarmay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan tayadhowrka isla markaana loogu talagalay in hay'addan ay ka shaqeyso sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara dalka mar uu arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan sidii hay'addan garab loogu siin lahaa inay hubiso tayada badeecadaha iyo cunnooyinka soo gala dalka dalkeenna muddo laga joogo 700 sano muusan haysan halbeeg lagu kontroolo tayadhowrka badeecadaha iyo wax soo gelinta dalkan dalkeenna muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco haddii ahaan lahayd cuntada haddii ahaan lahayd shidaalka haddii ahaan lahayd daawada laakiin maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha March waxaan haysanaa halbeegyo lagu kontroolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahanahay intayadoodii la kontroolo runtii waxaan u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda tayadhowrka waajibkii dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaalla oo ugu horreeya halbeeggan aan gacanta ku hayo dhowr halbeegna dhinacyadeeda ayay yaallaan waxaan rabaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda wasaaradda dekedaha dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysano halbeegyadii lagu kontrooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda ganacsatada Soomaaliyeed walaalayaal anigoo mas-uul ka ah shacabka Soomaaliyeed waxaan idinku boorinayaa idinka codsanayaa idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada tayadhowrka waad ogtihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in la iska kontroolo u hoggaansama idinkana mid adduunyo iyo mid aakhiraad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamiirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka waa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble oo ka hadlayay daahfurka
هيئة طيران قرن كاب شركة تضبط لها قلها وزير الحكومة الفدرالية الصومالية يا تضبط كان وح كقيب قلي جبي هامبا حبنا قلها وزير ذا كمد كه حكومة الفدرالية الصومالية وح لقاها اللي تضبط كان الرمال دورة وأي كمد هين دعوة ضبطة الرمال هدور شو ينكا يوسدو كله حالة كوفيد سجال يطبعن وعندما كور مرينا شركة مجلة عاصمة ده مبدشو كسعدة أو رئيس الوزراء هو كور بحية يو حالة سدا يتهاي محمد حسين روبل رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية أو قدومين الشركات قلها وزير حكومة الفدرالية الصومالية يا صوبن لجي شركة كسعدة مجلة عاصمة ده مقدشو لوجنا هذلا يو أرمها الدور شو إنك إن يهين كو مريا هير جب جباء لوجنا هذلا يو حالة الدلك جرهان أرمها الدور شو إنك لقوة إن أيدعان معلمها سعدا وبلو إنك سعدا رزدارو ها وشاقي إن مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية كل مكلة دبان ولا قادنا يو مدحضا مع مولادة دالكا قاركوت كواسي وكوسو كان مجلدة دالك ومجلدة عاصمة داه اي مقدشو مدحوينها دولد قبلات كي جوبلان يو بونتولان ايا ايغا اللو ديري ارقو كواسي وكلاها مدحوينها دولد قبلات كان الشبه اللي علي عبدالله حسين علي قود لابي كونفور قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفت الجرين قل مدوك أحمد عبد كاري قرقر سي يجا أوغن عيان إن أي كقب جلان شركة ليسوق يرى إسلام أركاننا ويسوق يرى مدحينها الجمهورية الفدرالية الكاه الصومالية مدني محمد عبد الله محمد فرماجو وعو الشجعي إن مال ونعكسنا مريان شركة سي يو حالة الدور الشدة اللي جوه ذن ذلك كده عضو ذلك كله وحاور بحنا اللي قدر يصير رئيس الوزراء كحيان كذلك مهدي محمد قوليت خضر أو إسجنا صوب بندقي كيس كي دبان أي سوق بجبيسي محكمة عدالة أدون كإسلام أركان أي دقيستي كيس كان وحاول حي الدولة الصومالية يو كينيا وحاقق بجلي حبنه الدولة الصومالية أحد سارتي وقرن هذا وهاين كيس كاس كقب جلان حلك كينيا أي سن حبنا أو قب جلين رئيس الوزراء ورئيس الوزراء كحيان كدل كمادي محمد قوليت قدر أو شيء إن مال ونعكسنا أي مرة يسوب دعوة دين أي كقب جلين إسلام أركان أي مهم تهاي أين الرجينيان إن محكمة ذو أي صوصارتو قوان كساليسان عدالة دا سي مركاسي يضو أي أوهش الصومالية بدي دا ما دام يضو دعوة دا أي كقيب جشي كينا أي سان كقيب جرين تاسيو أي أوصو ويسي كينا إن يضو هي سانين قرينو وغدو دا حالة دا كوفيد سقالي يطبان أو جرت أوغيدنا أي سان أغا قيب جرين سيداسي أوكالي وحاي يضو لا كمو جسي قرصوري عبد قوي أو إسو نين صومالي أهو أي شيكتي إن عن مركزي إيسان كو أميني كرين دعوة داسي سيدو كلي شركة قولها وزيرة دا يتضباد لها آه يتضباد كان قبصو مي وحي أولو غال لحاكمي دا حالة دا كوفيد ساقالي يطبان أو دالك قبي أهامبا ميلو فرابدانو كمي دا لغسو شيغ يو حالة دو كوسو كوري أو مركز داد كاركيس لغيه لي يو كوو كلي عيا أبقيريوني حالك كوو كلينا إزبتالة دالدق يو وزيرة دا عافمات كحكومة دا فدرالك سوماريا garahan wasiirka wasaaradda caafimaadka maalin walba ay warbaahinta la hadashaa taasi oo ay kaga wacyigeliso umada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan isku imaatinka kulamada dadweyne iyo sidoo kale shirarka aan muhiimka ahayn ee looga hadlayo waxa ka baxsan xaaladda dalka ama gaar ahaan COVID-19 waxa ay sheegtay wasiir Fawziya Abeker Noor maray baarlamaanka ka hor hadashay in xaaladda COVID-19 aysan ahayn mid ciyaar ciyaar ah isla markaana looga baahan yahay dhamaan mas'uuliyiinta ku jira dawladda Soomaaliya إن قيبتو ذا كغاتان إن بلشد الصوماليات لغاو عيي قليو سيدي لوغا هورتيقي لها حانون كوفيد ساقال يوتوبان وحاي سيدا سيوكالي شاكتاي إن جران داد فرابادان ومسؤوليين أح أو إيوغو عذر كان وكرد عاي إسلامر كان نقرصادي تاسيو أو سواب أو نقو كرتا إن قبي أحامب أمد الصوماليات قار كتر سنة يقادان أريماها سيوكوو كاليه أو دور أح أيا لوغا حدلي شركة قولها وزيرة أو شرق دومين أي رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية محمد حسين روبل. مركان وحن أجد أنها أولي به أن أجدنا تضبط كان وح وضحت لي أولي بس كل أجهد لي وزير كتر سن دولة جبلات ككونفور قلبت يصدق كله وزير كورفافين تدولة جبلات كجل مدوك أو كجباب يي هذا الكسو يري وزير كعدالة دولة جبلات كبونتولان وحين كور مرة أن كونفور قلبت الصومالية. xubno kamid ah maamulkaasi gaar ahaan golaha wasiirada qaar ka tirsan ayaa iyaga shir jiraayid waxay ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed aan xarunta gobolka Bay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda cadaalada dowlad goboleedka Puntland kaasi oo ahaa
إن دولت جبلادية ده يشبع لكم فرق البلد يقل مدوك أي سنة هين دولت جبلادية ومدحه ده يجو مسير كدل كواحد جوان عن كل هين كفرق البلد وياك جبابتي وحانها أي أخرين أو اللي بيسو صارين بيان كأدن أرين تاسي وياك جبابيين أي نو ده دقي سنة وحيابها أي كير هذين وحا مركز الوزير ك كلها هيا ومر لبعض كلها يهاي وزيره وحشو أو waxa maanta jiray iyo wixii soo jiray jiray wax intaad ka barato waayuhu aad xisaabiso waa laa waxa noqono war yaro laga rabay wax weyn iyo kugu noqon Soomaalida waxay ku maamahdaa af xumo nabada nabadna way ka kaxaysa culna wax kaaga ma tarto xamar iyo arintan oo daruufaha la xiriirta arimaha abniga oo is socodka la xiriirta oo uu nagu eedeeyay wasiirka waxaanu kala simannahay dawlad goboleed ahaan Soomaalida kale nala joogta dalka Soomaaliya galgala oo Puntland kamid lama aadi karo ma koonfur galbeed ba waxa kale oo jiro gobol oo dhan oo caasimadiisu tahay Buule oo shabaab haysta tan iyo 2007 oo Jubaland ah ma koonfur galbeed ba Soomaaliya oo dhan dibkaas way ku wada siman yihiin ma aha wax koonfur galbeed iyo dawlad goboleedada magac afka lagu dhuftey ay ku kaliye yihiin mid kale waxaan rabaa inaan u sheegno madaxda Puntland oo wasiirka iska hadlay ugu horeeyo inay koonfur galbeed leedahay dad metela oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdi Axiis oo og wax loo doortay waxay kale leedahay koonfur galbeed wasiiro og ama garanaya wax loo magacaabay iyo xil dhibaano ku suntan shaqadii ay shacabka ku metelaayeen marka id kala wasiir ama xil dhibaan ka ah dawlad goboleed kale laga ma yeelayo inuu qiimeyn ku sameeyo arimaha gudaha iyo arimaha abniga dawlad goboleed koonfur galbeed id laga yeelayaan ama lahan inay qadiyadaas ka hadasho oo aan ahayn dadka koonfur galbeed u dhashay wasiirka waxa uu state-keena ugu hal qabsanaayo ama ugu soo hadal qabsanaayo hadii ay tahay maxay madaxda dawlad goboleedidan u garab istaagi waayeen oo ula safan waayeen madaxweyne Dani Adeer waxaan ku sheegaynaa in cid danteeda loo meerinayo ama loo sheegayo aysan jirin in dawlad lala shaqeeyana aysan dambi ahayn in lala shaqeyn waayeen aysan ahayn dawladnimo iyo horumar siyaasiyan madaxweynaha dawlad goboleed Koonfur Galbeed Madan Cabdi Axiis wuxuu aaminsan yahay in dawladda federaalka aan ka midnahay dawlad goboleed ahaan Koonfur Galbeed isla markaasna hoos tagno dawladdaas oo federaalka ah sida dastuurka dawladda federaalka oo qabiidaha uu qabo kuna leenahay dawladda federaalka xil dhibaano iyo wasiiro nagu matala dawladdaas federaalka madaxweynaha wuxuu sidoo kale siyaasiyan aaminsan yahay in inay jiri karaan mabaadi iyo siyaasado lagu kala aragti dubnaan karo laakiin ay laga maarmaan tahay in si waafaqsan shuruucda dalka looga wada hadlo xal waaran laga gaaro reer Koonfur Galbeed madaxdooda iyo shacabkooda umaba samaysna dhaqankoodana ma ahan inay dhahaan horena u socon mayno gadaalna aadi mayno halkaana joogi mayno dhaqankeena ma aha anaga iyo siyaasiinteena iyo madaxdeena iyo shacabkeenaba laakiin cid ku sifowday maanta oo madaxda dawlad goboleedka Puntland haddii ay guulo ka gaaraan yeesan faa'iidadaas waxba naga siinin haday ku qasaaran yeyna eedin gabagabadii siyaasiyinta dawlad goboleedka Puntland waxaan kula talineynaa inay kaliya ka shaqeeyaan danaha iyo horumarka dadka ku nool gobolada ku abtirsada dawlad goboleedka Puntland oo ay faraha kala baxaan ka hadlida iyo u hadlida dawlad goboleedyada kale sababtoo ah dawlad goboleedyada ay u doodayaan ama ay ka hadlayaan waxay leeyihiin mas'uuliyiin u idman oo loo doortay howlahaas ayaga ah oo ay isku dhibaayaan mas'uuliyiintaas gabagabadii waxaan ku soo gaabineynaa tixyar oo dabcan aan ugu talagalnay in aan ku wacyigelino dadka la aqli iyo aqeedada ah ee wasiirka saaxiibkay wasiirka cadaaladda dawladda Puntland waxaan u dhaceysaa sida tan dawladnimada ha shaqeyso diinteenuna ha sareeyso darisnimaduna aanu dhowrno dalkeenana ha la kabo dadkeenana ha israaco dameerkuna ha shaqeeyo dadnimaduna ha nasiiso dareenkeenno
أطرايا دريالك أمدينا دورشو حلقيدا دك دك لو قوانايو انتا سنكسو قبقبين ايا بانكا كالي وزيرك وزارة ورفافين دا دولد قبلت كجل مدوك او اسلامالين تا سادلي وحا وشيغي ان جل مدوك اي تهاي هو يدا مركز النبات دا اسلاماركان الشرار رورا او لوغا هدلي حالات دا سياسة داد دالك اي كردعين وركن كسو ييري وزيرك عدالة دولد قبلت كبونت لانا او يهي midaan ku saleysneen oo aan waliba fadhinin waxaana sidaasi oo kale uu sheegay in ay muhiim tahay in dowlad goboleedka Puntland madaxda hadda talada dalkaasi ama maamulkaasi haysa ay iyagu yihiin dad aanan waxba garan isla markaana ay yihiin dad iska socda ayna wada dhageysano isna hadalkiisa iyo sidoo kale jawaabaha uu bixiyay aad maqleysay shalay toolay maalmahan baraha bulshada qabsaday ee wasiir kamid ah ee wasiirada Puntland madaxweynaha Puntland maalintaas soo raawad ogeeyeen inta waxay si aan kala har lahayn oo af la gaadeeyeen ayadoo anaga ay noogu dambeysay ama ay noo joogto inaan walaalnahay in wax naga dhaxeeyaan in nabad loo dhaxeeyo inaan shaqo wada wadnay af la gaada aan meel lagu soo gaban xasha waa ka raali gelinayaa dadka reer Puntland arintaas la kuma leh waxba laba qabaan ayaga dhibaatada anagu hadda la haysato ay madaxdu la gaarsiinayso mid ka dara ay gaarsiiyeen wasiirka cadaaladda ee 8 xildhibaan oo fikirkooda ku weydiiyey dakadii boosaas aawe ee sharciisa lagu ceyriyey wasiir hadii la ay ku rooyahay lacagtii Soomaaliga ee dadka miciishadoodii taagneyd dad u dilay wasiir iyo maamul hadii la kulay amisom ayaa talada ka go'day u taagan in anaga oo nabad doona oo qarnimada u taagan oo Soomaalnimada u taagan ay nagu tilmaamaan maamul ay jirin ama daciifa daciifu waxa la yiraahdaa cidii siyaasadda ka harta ama meel hoose ka joogta dadka reer Puntland hooyadii galmay waxay ahaan jireen federaalka maantay maamulkii ugu liitay oo ugu aflagaada badnaa oo ugu waxtarka yaraa ayaa hoggaanka u qabtay waana nasiib darro maantana hooyo iska daaye ilmaheedu ma aha waa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo arrimahaasi ka hadlayo kaasi ahaa Jowhar aan dib ugu soo laabano todobaadkan waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Shabeelle lagu soo gabagabeeyay tababar waa u socday ilaa iyo 4 habeen oo lagu barayay tababarka sidii ay uga qayb gali lahaayeen doorashooyinka dalka iyo kaalinta habeenka ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka waxaa ka qayb gashay oo inta uu socday seminaarkaasi la socotay Sagal Siman Xasan Maxamed oo ka tirsan warbaahinta City hay nooga waranto waa qaar ka mid ah habeenka degmada Jowhar oo muddo 2 maalmood ah tababar ku saabsan awoodsiinta habeenka oo ugu socday Jowhar wasaaradda habeenka Hirshabeelle iyo hay'adda MKN ayaa fuliyay mashruucan waxaana dhinaca farsamada ka caawinaysay hay'adda AYSA habeenka ay ka mid yihiin xurriyadda sinnaanta iyo karaamada Ibrahim Xasan Maxamed Qorsheeye oo ah agaasimaha hay'adda MKN ayaa sharaxaya tababarkan iyo wixii uu ku saabsanaa marka MKN waxay hubisaa mar walba tababarkii ku horeeyayna aan tababarnay urur kala duwan oo haweenka ah haddana waxaad qaadateen tababar ku base gareysan ama ku saleysan sidii loogu doodo xuquuqda haweenka sida miisaaniyadda haweenka loola socdo shuruucda constitution-ka Soomaaliya ama sharciga Soomaaliya qodobka uu higsanayo ama soo saaraya xuquuqda haweenka iyo sharciga guud ee doorashooyinka waxaa lagama maarmaan ah mar walba in capacity-giina la dhiso si aad u noqotaan haween mataqaana la tartama haweenka gobolada kale Hirshabeellena ay u noqoto door muhiim ah haweenka ka qaata si u soo celinta kootada haweenka oo in badan ka maqan gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed MKN mar walba waxay u taagan tahay inay horumariso ay soo saarto haweenka dhigiina kale ah mana noqon doonto marka inoogu horeysay ama marka inoogu dambeysay aan imaano magaalada Jowhar
waxaan la yaab leh labadan maalin aan joognay oo tababarka aan bixinaynay in aad soo xusheen dad ama qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhiiranaan ka qayb qaadasho waayo aragnimo iyo matalaad buuxdana u sameeyey gobolka. Yaasiin Aadam Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda ISA ayaa isna ka hadlay barnaamijkan. Inta laysla joogay waxaa laga hadlayay sida haweenka ay u heli lahaayeen doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, ayna uga qayb qaadan lahaayeen, iyo barashada cilmiga madaniga ama civic educationka inta badan xoogga inta la saarayay. Runtii sida Ibraahim uu sheegay, buugaag baa laydin siiyey insha allah casharada, wixii fahamka ka maqan insha allah meeshaan ka heli doontaan. Waxaan rajaynayaa insha allah wixii meeshaan dadkoo dhan ay ka kala faa'iidaysteen in ay noqon doonaan miradhal. Wasiirka dowladda wasaaradda haweenka Hirshabeelle ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay sidii loo raadin lahaa 18 xildhibaan ee haweenka ah kana maqan baarlamaanka Hirshabeelle. Baarlamaanka dastuurka Hirshabeelle tiradiisu waa 117 99 xildhib. Laba goor ayaa odayaasha dhaqanka u qaybiyeen, labada goor meel kama is soo qaadin. Annaga guddiyaan aan samaynay oo xuquuqda haweenka raadinayo, guddiyadii ayagana shaqayna ugu maqan yihiin. Abkeenaan dheer oo hadda meel bagaarayana waxaa maalinka naga saaciday wiilashaan sharafta badan leh oo hay-adahaas uga soo qaaday in haweenkii ay codkoodii meel tahay. Codkaaga meel ma gaarsiin kartid, gabdhuhu ma haystaan hanti, gabdhuhu ma heli karaan lacag, gabdhuhu ma bixin karaan lacagta laaluushta lagu galaayo siyaasadda. Marka waxaa aad iyo aad loo garab taagay mar walba hay-adahan kaalmeeya haweenka, ayagana mahad gaar ahaan u celinaynaa, annagana casharka waa ka faa'iidaysanay. Midda kale oo nagala rabo waxay tahay guddigii aan shaqada u dirsanay in codkooda mar walba aan ka helno telefishinada. Telefishin aan jiray Hirshabeelle waxaan leenahay dastuurka qodobna in lagu dhaqmo, qodobna aan lagu dhaqmin xaq ma ah. Qodobkan waa qodob dastuuriya 117 ha lasoo dhammaystiro. Qodobkaas meel loo mari karo mar annaga inaan gaabinay ayay u egtahay. Madaxweynaha u tagaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka u tagaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka dastuurka loo dhiibay uu ku xukumaya Hirshabeelle tiradeedu waa 117. Aawo inaan dhahno, aan ka caajisin, beri dambe aan u tagno. Waxaa jira niman baarlamaanka Hirshabeelle ka mid ah, waanala dhasheen, waana dhaleen, qaarkeen waa qabaan. Aan dhahno maxaa ku diidday qodobkan inaad dhammaystirtid. Hay-adda Amkan ayaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya ee dhiirrigeliyay kuwa aan codka lahayn. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa todobaadkan waxa ay kulan ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalintii Sabtada ahayd ayuu kulanka soo bilowday. Waxaa hareeyay booqiyo subaxan ma suuro gelin in kulankaasi uu dhaco. Maalintii Axadda ahayd ee xigtay xildhibaanada waa la isugu yeeray in maalintii Isniinta ay isugu yimaadaan, ma aysan noqon oo mar kale dib ayaa loo dhigay oo xildhibaanada ma aysan isugu imaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday ayaa kulamada baarlamaanka gabi ahaanba looga mamnuucay ilaa iyo 15 xildhibaan oo lagu amray inaysan ka soo qaybgelin fadhiyada baarlamaanka. Maalintii Arbacada ahayd oo ugu dambeysay ayuu kulanka qabsoomay oo wala soo gebagabeeyey, waxaana looga hadlay ilaa iyo 3 ajende oo kala ahaa xaaladda COVID-19 ee xilligan dalka uu marayo, ansixinta laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, iyo sidoo kale u codeynta sharciga qaxootiga. ugu dambeyn labadii xubnood ee guddiga ka mid noqonayay waa la ansixiyey waa la meelmariyey, halka sharciga qaxootigana sidaasi oo kaleysna la meelmariyey. xaaladda COVID-19 oo dood adag ay ka taagneedna sidaasi oo kale xildhibaanadu waa ay ka hadleen, waxaana waxyaabaha ay ka wadleen ka mid ahaa sidii wacyigelinta loo kordhin lahaa oo xubnaha dowladda ku jira iyagana ay u qaadan lahaayeen kaalintooda kaga aadan ka hordhagga xaaladdan COVID-19 oo mar laba dalka kusoo laba kacaliyey. intaasi kadib xildhibaano qaar ayaa warbaahinta kula hadlay hoolka baarlamaanka, waxaana ay sheegeen in oo weliba xaaladda dalka ay ku jirto xaaladdan ay tahay mid iyagu aada u muhiimsan, loona baahan yahay dhammaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo diidan shirarka la isugu yeerayo oo weliba uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ka qayb galaan. waxaa sidaasi oo kale ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ay ka qayb qaadato sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka.
gudaan intaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo halkan si toos ah anigoo guuxa idin kala socodsiinayay. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Yuusuf Abubakar Ibrahim. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, isma dhaafno.